wanaagsan yahay ba muddaadu soo joogtay yaa muddaadu soo joogtay imisa sano oo dad soo taagnay waxaan soo taagnaa sanadaha hadii halkaa geli leey halkaa deen meeshaad leedahay halkaas ma hoos cidna u sheeg maayo yaa ma anigu ma anigu ah i hoos ee waxa soo taagnaa awlkaad mareyka joogtay kuul maaha sanad 2017 waa sabab ajay een anigu waxaan soo taagnaa sanad badan dee anagu sanadkan maanta waxaan ugu soo talagalnay waxa weeye barnaamij aan ugu soo talagalnay waayo sidiisa uu dee barnaamij isaga yahay sanadka sanadkiisa mar horena iminkana waan oranaya waxaan leeyahay ilaahay ha inaga yeelo kuwii ku gaadha barwaaqo iyo bashbash sanadka sanadkiisa waanu leenahay sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyay sanad waliba hoodiyo waa ka warraba midaan cod xumahay xas xas horta anigu horta ninkaas waa saaxiibkay hase ahaatee dadku heesaa waa kula waan de waxaan ahay gebigayga bu codkayga marka la maqlo aniga marka habeenkii xaafadayda joogo dadku waxay yidhaahdaan wallaahi qahawdii xaafadu sacabka ii tumaan marka ku waa aniga deekaas ticiish ticiish baa laga yidhaahdaa aruu albihi waalay waxaan u leenahay sanadkan sanadkiisa ilaahay inooga dhigo baro maxaadna oran lahayd ciisow horta waa sanad wanaagsan ilaahay wixii istoonaya ha isu barakeeyo labada isuy ma garanaysaa ee xalaal isku doonaya qofka wax ka waxaysan yihiin oo ilaahay arrimahooda ha u hagaajiyo waxaan u leenahay kulli caam waa anta bikhayr ilahay sanadkaa sanadkiisa amrada ma iska bixiya waayahay marka waxaan u leenahay qofka anagu waxaan markay hore iska nabad wacyigelin bulshada ah qaar kalena waanu soo wadnaa qaar horo waanu soo dhacay dadkuna waa iska wada aragtay iminkana waxaanu dad kale leenahay war horta dee waxaaba la yidhi telefishinka hon cable tv sanadka wuxuu gaadhayaa kowda bisha koowaad maraykan baa laga sii daynaya kiishishe maraykan maraykan afrikaina barata iyo yurubta iyo halkane haye horta hareeraha dunida soomaalida oo habqabayso isku weydayhiin bigsi isku weydayhiin bigsi oo qaarba meel ku hadheeya mawaadin aqoon leh hindisaa maskaxdiisiyo hobigiisa ka keerayo telefishin hagaagsan oo satelaytka la haysto iyo hon cable boa la isaaray oo ay hawada soo geliyeen hawada soo geliyeen ummaddii kala haydhaya habeenku ku dhex qaaday markii ay saleen hambalyay soo gudbiyeen hambalyay soo gudbiyeen habeenkan caawa la joogana hareeraha dunida oo dhan sanad guuradiisii 12-aad baa heega loogu jiraayo hagaag loo xusayaa hurdana caawa ma joogtee waa inuu hees iyo dhaanto iyo history layska dhegaysto dhammaantii ku halkaas un ku saabsan markaad sheegtay hoonkaybin halkaa maraykanka inuu gaadhay anigu waa baan ka heesa maxaad ka tiri waxaan yidhi higeedda quraanka iyo sugantiyo heesaheeda hidiyo dhaqankaagii hooyo hareeraha dunida maanta hadeerka warkii ka jira hoonkay balba ku haye hormuudka hoo hoonkay balsaar hawada la socoka hubi warkaad u helanayd wardani kan waa heesta waa naga horeeya waxaanu leenahay anigo ciise barnaamijyada yada haddii ilaahay ka dhigo sanadka cusub waanu labalaabi doonaa barnaamijyadii aan nooga barateen ee laga soo dayn jiray hon cable waxaanu jecelay sanadka kan cusub inaanu labanlaabno hortiinana keenno barnaamijyo aa u xiisa qabtaan oo ah dee barnaamijyadii bulshada aanu kagala hadli jiray wacyigelintaha iyo wixii kusoo kordha iminkadana waxaa fooda inagu soo haya barnaamijyo cusub oo aan ugu talagalay sanadka cusub inaanu ka soo dayno telefishinka hon cable waynu ka wada socon doonaa insha allahu barnaamijyada cusub ee sanadka cusub aanu ugu talagalay waxaanu leenahay ilaahay ha inaga dhigo kuwii bashbashiya barwaaqo ku gaara. Waxaan kaa codsan lahaa.